dugsiyada Nuruddin, Nuruddin Schools. Ay bismillaahir rahmaanir rahiim. Assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaat. Arday magacaygu waa Maxamed Maxamuud. Waxaan halkeedii ku soo gudbin doonaa maadada social ee fasalka shanaad. Waxaan ku soo dhex jirnay cutubkeenii afraad ama wase chapter 4 oo aynu maanta dhigan doono casharkiisii 7-aad. Maanta casharkeenu waxa uu ku saabsan yahay waxa loo yaqaan Somaliland resistance against British colonization amaba se iska caabintii ay dadka reer Somaliland kala hor yimaadeen gumeysigii Ingiriiska. Inteenan arday casharkeenan bilaabin, waxaynu soo eegi doonaa inuu soo refresh kareen doonaa casharkii ka horeeyay oo ku saabsanaa maamulkii Ingiriiska ee Somaliland. Waxyaabihii casharkaasi hore aynu ku aragnay waxa ka mid ahaa taariikhdii rasmiga ahayd ee gumeystihii Ingiriisku uu qabsaday dhulka Somaliland amaba xeebaha Somaliland waqtigii ugu horeysay ee yimi, taasoo aynu ku sheegnay taariikhdu markay ahayd 1884 ama 1884 ayuu si rasmi ah u qabsaday Ingiriisku wayna dhi dhulka markaasi Somaliland. Waxyaabihii Ingiriisku markii uu soo galay, markaasi ugu waaweynaa ujeedooyinkii ugu waaweynaa ee kala ahaa qabsashada dhulka Somaliland waxa markaasi ka mid ahaa isaga oo doonayay inuu ilaaliyo isu socodka doonyaha iyo maraakiibta maraysa waxa loo yaqaan Gulf of Aden ama wase gacanka cadan. Waxyaabihii uu qabsaday waxa ka mid ahaa in Somaliland ay u noqoto bridge ama wase waddo uu ugu sii gudbo geeska iyo markaasi bariga Afrika. Waxyaabihii Ingiriisku qabsaday ee aan soo sheegnay waxa ka mid ahaa kale in uu doonayay ciidankiisa markaasi inuu helo waxa loo yaqaan meat ama wase hilib and firewood iyo markaasi xaabo si markaasi ciidankiisu ay markaasi uga dhigtaan sahay. Inteena casharkeena bilaabin, waxaan eegi doonaa activity 3 waxa weeyaan waa wax ka wad amaase waa layl isla socda markaasi casharkii hore oo inaga weydiinay markaasi su'aalo ku saabsan markaasi casharkeenii hore waxaan hor saarnay. Marka answer this question is waxaad ka jawaabtaa baa laynagu yidhi su'aalahan waa 3 su'aalood oo kaliya. Su'aasha koowaad waxay ku oransaa write down waxaad qortaa the agreement heshiisyadii signed together by Somaliland ay sida wadajirka u kala saxeeyeen dadka Somaliland and British government iyo dowladda Ingiriiska. Su'aasha labaad waxa layna weydiiyey what was the date, maxay ahayd taariikhda in which borders xuduudaha between Somaliland waddankan Somaliland and its neighboring countries were made iyo wadamada la jaarka la sameeyey. Waxa layna weydiiyey su'aashaana xilligii markaasi la sameeyey xuduudaha Somaliland iyo wadamada la jaarka. Su'aasha saddexaad waxay noqonaysaa when did Somaliland gain its independence, xilmay Somaliland heshay madaxbanaanideedii, xilmay Somaliland ka heshay madaxbanaanida gumeysihii Ingiriiska ayaa loo sheegay. Casharkeen maanta waxa uu ku saabsan yahay waxa loo yaqaan Somaliland resistance against British colonization ama iska caabintii ay dadka reer Somaliland kala hor yimaadeen maamulkii Ingiriiska markaasi. Sidaan casharkeen ku arki doono, iska caabinta ay dadka reer Soomaaliland kala hor yimaadeen maamulka Ingiriiska waxay ahayd laba nooc. Mid waxay ahayd mid dagaal iyo markaasi cunfi ku salaysan iyo mid markaasi siyaasadeed oo aan dagaal ku salaysnayn. Sidaynu arki doono, nimankii ugu horreeyey ee waxa weeyaan joogitaanka Ingiriiska markaasi ka dhiidhiyey ama diiday waxaa ka mid ahaa ninka caanka ee wadaadka ee hogaamiyihii loo odhan jiray Sayid Maxamed Cabdulla Xasan. Sayid Maxamed Cabdulla Xasan waxa uu markaasi weetay ciidan loo yaqaan Daraawiishta, waxaana xaruntiisu ama headquarterkiisu ahayd magaalada Taleex ee markaasi Somaliland haatan ka mid ah. Niman kale ka soo jeedsaday markaasi
maamulka ingiriiska ama joogitaankii gumeystaha ingiriiska ee dhulka soomaalilan waxaa ka mid ahaa xaaji faarax omar iyo sheekh bashiir oo sidan la wada socno loogu magac daray markaasi dugsiyo sare iyo qaar hoose uu ku yaalla markaasi soomaalilan gaar ahaan magaalada hargeysa marka xagga sayid maxamed cabdulla xasanna markaasi uu leeyahay taalooyin fara badan iyo bugaag fara badan oo laga qoray markaasi sayidka oo ku saabsan sidii uu markaasi ula soo dagaalami jiray gumeystahaasi ingiriiska meelo fara badan baa lagu soo dagaalamay dagaalkaasi muddo dheer ayuu socday oo labaatameeye sanaa waxa uu bilaabmay taariikhdu markay ahayd 1900kii waxaanu dhammaaday markay ahayd ama ilaa iyo wuxuu socday 1921kii aakhirkiina waxa weeyaan sayidku waxa uu markaasi baxsaday ama u firdhaday deegaanka loo yaqaano imey halkaasoo ugu dambeyntii uu ku geeriyooday dagaalada ugu waaweyn ee ciidan waxay ku dhex maray markaasi deegaanada la kala yidhaa beerdhiga jidbaale iyo dulmadoobe oo ka mid a gobollada sanaag iyo gobolka togdheer markaa cashirkaasu dhigi doona haddaa la yidhaa somaliland resistance iska caabintii somaliland against ay kasoo jeeday british colonization gumeystihii ingiriiska ama gumeysigii ingiriiska in the previous lesson casharkii hore we have learned waxaan ku soo barnay about the british administration maamulka ingiriiska in somaliland ee dhulka somaliland the agreements heshiisyadii between somalilanders u dhexeeyey dadka reer somaliland and the british authority iyo maamulka ingiriiska and making iyo samayntii of new borders xuduudaha cusub between ee u dhexeeyey somaliland dhulkan somaliland and the neighboring countries iyo wadamada jaarka neighboring countries waa wadamada jaarka weeye wadamada jaarka waxaa looga jeedaa waa wadamada xuduudda la wadaagay somaliland sida markaasi soomaaliya jabuuti ethoobiya marka in this subunit cutub hoosaadkani we will learn about in this subunit cutub hoosaadkani we will learn about waxaan ku baran doonaa how sida somalilanders dadka reer somaliland went against ay uga hor yimaadeen the british rule xukunkii ingiriiska britain ingiriisku met hard resistance waxa uu kala kulmay iska caabin adag ayuu kala kulmay britain ingiriisku met hard resistance iska caabin adag ayuu kala kulmay against the implementation fulinta against the implementation fulinta implementation waa fulin weeye against the implementation fulinta of its administration inuu markaasi maamulkiisa ka fuliyo in somaliland gudaha somaliland people who oppose dadkii markaasi kasoo horjeeday the british colonization gumeystihii ingiriisku mobilized forces waxay markaasi abaabuleen ama ay kiciyeen ciidan and military campaigns iyo ololayaal military and military campaigns iyo ololayaal military ayay kiciyeen in order to fight against saa ula dagaalamaan the british rule markaasi xukunkii ingiriiska the opposition leaders hogaamiyaashii mucaaradka who immediately rejected sida dhaqsidaha u diiday the british presence joogitaankii ingiriiska of somaliland ee dhulka somaliland weer waxay ahaayeen sayid maxamed cabdulla xasan sayid maxamed cabdulla xasan sheekh bashiir an faarax omar marka saddexdaa nin waa nimankii ugu caansanaa ee waxa weeyaan kala hortagay ingiriiska iska caabinta iyo markaasi challenge loolanka sayid maxamed cabdulla xasan ninkaa loo yaqaanaa mobilized arms waxa uu abaabulay ama uu kiciyay ciidan kool loo yaqaano darfishes daraawiish markaasi darfishes waxaa loo jeedaa waa daraawiish weeye labada riidhinba ama labada qoraalba loo qoraa waad arki kartaa bugaagta qor iyadoo daraawiish caadi ay qorayaan laakiinse halkan waxaa noo qoran darfishes oo waxa weye macnihiiga waa daraawiishta wey he tried to liberate somaliland waxa uu isku dayay inuu somaliland ka xoreeyo from britain ingiriiska he built waxa uu dhisay a military base saldhig military ayuu ka dhisay intaleex magaalada taleex it was the headquarter waxay ahayd xaruntii of sayid maxamed cabdulla xasan ninkaa loo yaqaano waxa weeyaan sayid maxamed cabdulla xasan marka magaalada taleex si aynu markaasi arkayno waxay ahayd xaruntii markaasi sayidka
أمضى سيد محمد عبد الله حسن هل كان كيسي وكسور شيء ذا مكاسي قميستا إنغريز كا إيه يستدل كا سوماليلاند. The war started in 1900. دقال كوا حاول بلامي يكون يسقال بقول and continued up to 1921. وحنا نسعد إلا يكون سقال بقول يكون بلا تنكي. The major armed confrontations is قهري ما أتدى إذن أيوة وين. Major armed confrontations. The major armed confrontation is between the British and the English and the Dervish Idrawish to took place waxay ka dhaceen in Berdiga deegaanada loo yaqaan Berdiga Chidbale deegaanka loo yaqaan Chidbale and Dulmadobe iyo deegaanka loo yaqaan Dulmadobe which are located kamida in Togdheer gobolka Togdheer and Sanaag regions iyo markaas gobolka Sanaag marka deegaanadaasi waa meelahi ay ka dhaceen iska hor imaadada waaweyn ee u dhaxeeyay ciidanka Ingiriiska iyo ciidanka markaas Daraawishta ee uu hoggaaminayay Sayid Muhammad Abdullah Hassan marka deegaanadaasi loo yaqaan Beerdhiga Jidbaale iyo Dulmadoobe waxay ka tirsan yihiin gobolada Sool iyo gobolada Sanaag iyo Togdheer in 1921 taariikhda markaa 1912kii British aircraft diyaarad markaas uu leeyahay Ingiriisku from Aden oo ka timid magaalada Aden Bam Taleh ayaa waxay duqaysay magaalada Taleh ee xarunta u ahayd Sayid Maxamed Cabdulla Xasan marka Ingiriisku sidoo soo horo soo aragnay waxa uu sidoo kale deganaan jiray oo markaas haystay intaanu markaas Soomaaliland qabsanba ka horba waxa uu haystay wadankaasi Yemen waxaanu deganaan jiray magaalada loo yaqaan Aden Aden sidoo horo soo aragnay waxa weeye magaalada Aden ee wadankaasi Yemen waxaana pronunciation ka ma dhawaaqaygana waxa ugu dhawaaqaysay Aden way this resulted tani waxay keentay in the destruction burburka of the military bases in markaas burburaan saldhigyada military of the Dervish leaders ee hoggaamiyashii Daraawishtu that destructive bombing duqayntaasi burburka sababtay cost waxay keentay ama sababtay Sayid Muhammad Abdullah Hassan to flee inuu markaas u baxsado to a far away area meel fog called oo loo yaqaan Imi markaas deegaanka loo yaqaan Imi inuu markaas u baxsado sababtu waxa weeyaan ciidankii Ingiriiska oo markaas diyaarado ama diyaarado kaga soo kiciyay diyaarado dagaal ee kaga soo kiciyay markaas magaalada Aden ee wadankaas Yemen iyagoo ku duqeyay saldhigyada military ee Sayid Maxamed Cabdulla Xasan ku lahaa magaalada markaas Taleh ee xaruntiisa ahayd where he died halkaas oo markaas ku geeriyooday sayidku aan was buried isla markaana lagu aasay marka waxa uu ku geeriyooday deegaanka loo yaqaan Imey halkaasana lagu aasay sayidka Sheikh Bashir ninka loo yaqaan Sheikh Bashir who live in Burco Sheikh Bashir oo ku noolaa magaalada Burco opposed the British colonization ayaa waxa sidoo kale ka soo horjeedsaday guumeysigii Ingiriiska ayuu ka soo horjeedsaday he told the people dadka waxa uu sheegay not to support in any taageerin the administration maamulka maamulka la sheegay wax weyn markaasi maamulkii Ingiriiska he organized a fighting force waxa uu abaabulay markaasi Sheikh Bashir ciidan markaasi la dagaalama against Britain isla markaana markaasi ka soo horjeeda gumeysii Ingiriiska the soldiers of Britain ciidankii Ingiriisku killed waxay dileen Sheikh Bashir ayay dileen one of the primary schools mid ka mid ah dugsiyada hoose one of the primary schools mid ka mid ah dugsiyada hoose in Hargeysa ee ku yaalla magaalada Hargeysa is called waxa loo yaqaan Sheikh Bashir oo waxa weeye waxa loogu magac daray markaasi halgamaagii loo yaqaan Sheikh Bashir ee halganka kula jiray markaasi gumeystihii Ingiriiska ayaa loogu magac daray dugsigaas hoose dhexe loo yaqaan Sheikh Bashir in addition to this inta waxa dheer there was a political resistance in markaasi waxa jiray iska caabin siyaasadeed oo inaga hore soo aragnay nidi waxa weeye iska caabintii ama halgankii lagu jiray Ingiriiska waxa loo qaybinayaa laba qaybood waa mid political waa mid markaasi ku saabsan siyaasad iyo markaasi mid ku saabsan warfare ama dagaal ku saabsan oo waxa weeyaan waana lala dagaalami jiray sidoo kale waxa jiray hoggaamiyaal ama niman markaasi siyaasad ahaan uga soo horjeeday maamulka Ingiriiska ama joogitaanka
gumistaha ingiriiska ee dhulka somaliland. In addition to this, intaa waxaa dheer, there was a political resistance. Waxaa jiray sidoo kale baa lagu yidhi iska caabin siyaasadeed against oo laga soo horjeeday the British administration maamulka ingiriiska. Xaaji Faarax Umar, ninkii loo yaqaanay, ayaa challenged the British administration, ayaa sidoo kale waxa uu ka soo jeedsaday maamulka ingiriiska, and told the people, dadkana waxa uu sheegay, not to pay any tax, inaanay bixin wax cashuura. Not to pay, inaanay bixin any tax, wax cashuura. Marka tax waa cashuurtii, oo waxa weeyaan ingiriisku waxa uu ka warran jiray cashuur marka dadka reer Soomaaliland. Dabeedna Xaaji Faarax Umar waxa uu sheegay markaasi inaanay dadkaasi cashuur bixin si markaasi ingiriisku ugu hoggaansamo waxa ay doonayaan. He wrote a letter to Britain, waxa warqad u qoray ingiriiska, and said, waxaanu yidhi, that my people, dadkaygu, and my country, wadankaygu, were too small, aad bay ugu yaryihiin ama way ka yaryihiin, to be divided into five, wax shan loo qaybiyo. Xaaji Faarax Umar warqadaasi ingiriiska u qoray waxa uu ku sheegay oo uu ku yidhi, dadkaygu way ka yaryihiin wax loo qaybiyo shan qaybood. Oo sidaan ognahay ingiriisku dadka Soomaaliyeed ee degan markaasi geeska Afrika waxa uu qaybiyey shan qaybood oo waxaa ka mid ah Soomaaliland, Soomaaliya, markaasi qaybu markaasi ku daray waddankaasi Kenya, qaybu ku daray Ethiopia, iyo markaasi isagoo sameeyey xuduuda u dhaxaysa Soomaaliland iyo waddanka aan jaalka nahay ee Djibouti. Britain was angered, halka laba jeer baa raytinka lagu soo celiyey qoraalka markaasi daabacadda ay ku soo celisay. Markaas Britain was angered, Britain way ka cadhootay by that statement, hadalkaasi. Hadalkaasi markaa uu qoray ee uu yidhi Xaaji Faarax Umar, waddankaygu wuu ka yar yahay, wax shan loo qaybiyo, ingiriisku wuu ka cadhooday, and arrested him, dabeedna hee wuu xidhay ingiriisku Xaaji Faarax Umar. He was sentenced, waxaa lagu xukumay to life imprisonment, xabsi daayin ayuu markaasi ku xukumay. To life imprisonment, xabsi daayin, waa noloshaada oo dhan inaad markaasi ku dhammaysato xabsiga, inaad ku dhammaysato. Waa madaxa ha ku furto, walaal, madaxa ha ku furto. And died there, waxaanu ku geeriyooday markaasi halkaasi. Faarax Umar Secondary School, dugsiga sare ee Faarax Umar loo yaqaanaa is in Hargeysa, waxa uu ku yaalaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliland. Exercise 2 waxa weeyaan markaasi layliskaa labaad binigiina oo casharada hore la socda waa just 2 questions, waa laba su'aalood oo keliya. Waxaa la yidhi explain, waxaa sharaxda the resistance, iska caabintii of the Somaliland people, dadka reer Soomaaliland against ay kaga soo jeedeen the British colonization, gumeysii ingiriiska. Su'aasha labaad waxaa lagu describe, waxaad qeexdaa ama aad ka warbixisaa the historical importance, muhiimaddii taariikheed of the struggle ee halganka against Britain laga soo jeeday ingiriiska ee ay markaasi lahaayeen bay Sayid Maxamed Cabdulla Xasan, ninkaa loo yaqaano Sheekh Bashiir, iyo Xaaji Faarax Umar, ilaahay dhammaantood baha u naxariisto. Way, that's all from me today. Arday maanta intaasi ay inoogu joogi doontaa insha allahu, waa inooye next period haddii aad laydmo. Exercisiskan iyo markaasi homeworkskana insha allahu waa in laga soo shaqeeyaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.